kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxa kamida ciidanka Soomaaliland iyo ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo ka bilaabay duuleedka magaalada la saacanood go'aankii ay ku dhawaaqeen SSC qaatumo ee lagu joojiyay ganacsiga Soomaaliland oo ka dhaqan galay guud ahaan deegaanada SSC qaatumo gaadiid u rarnaa beesha isaaq oo ku wajahnaa burco oo lagu soo warramayo in ay qabteen jamaahiirta gaadiidkaasi oo jabiyay amarkii ka soo baxay gudiga 33 ee SSC qaatumo geesigii taariikhda ku dhigay ciidamada Soomaaliland ee saraakiil badan oo ka tirsanaa SNM ku laayay duuleedka Laascaanood Cabdullaahi Jaamac yare oo ka warbixiyay jabkii soo gaaray ciidamada Soomaaliland sidoo kale na sheegay in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay iyadoo sarkaalkani ka tirsan jamaahiirta SSC qaatumo uu ka warbixiyay qaabkii ay ugu suura gashay in la jabiyo ciidanka Soomaaliland ee duulaanka soo qaaday dambe in gacmo aan leeyahay toogtay hadda markii dambe gaaray dirqi aan soo baxay lugu ha aan isteeriga ku qabsaday abada ugu horeysa ay gaadhay gacanta bidix tii labaadna waxay gaadhay gacanta midig taas saddexaad baa dhuntay iga dhacday taa aan guriga goosay taas markay igu dhacdayna waxay iga dambaysay taa dhowrkay iga soo dhacday dhowrkay iga taala marka waxaan ka baadina lugaha lugtaan midigna rasaas bay iga dhacday aw rasaas badan oo fiidhaan way ugu jiraan qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan daawaday haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal duuleedka magaalada Laascaanood ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo oo ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidanka maamulka Soomaaliland iyo ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ciidanka Soomaaliland oo isku soo urursaday kaliya taliska goojacade ayaa waxa ay qorsheynayaan inay mar kale duulaan ku soo qaadaan magaalada Laascaanood kadib markii ay fashilmeen dhammaan weeraradii ay soo qaadeen iyadoo ciidamada SSC qaatumo ay heegan buuxo ugu jiraan ka hortagida weerarada ciidanka maamulka Soomaaliland ciidanka xaq u dirirka SSC qaatumo ayaana ku guuleystay in ay ka hortagaan oo ay dib u riixaan ciidanka Soomaaliland ee qorsheynaya inay soo weeraraan magaalada Laascaanood ciidamadani oo garab ka helaya ciidanka Hiil Walaal ee beelaha harti kuwaasi oo gurmad ahaan ugu yimid Laascaanood ayaa waxay ka hor istaageen ciidamada Soomaaliland in ay u hirgasho amarka ka soo baxay Muuse Biixi ah in saacado kooban ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood dhanka kale Cabdullaahi Jaamac yare oo ah geesigii taariikhda ku dhigay ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay jabkii soo gaaray ciidanka maamulka Soomaaliland geesigani taariikhda si sameeyay ayaa waxa uu sheegay in 18kii Maaj dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duuleedka Laascaanood ay si buuxda ugu jabeen ciidanka maamulka Soomaaliland oo ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo ay gaadiid dagaal kala soo wareegeen ciidanka Soomaaliland sidoo kalena uu arkayay meydadka saraakiil badan oo ka tirsanaa SNM kuwaasi oo lagu laayay dagaalka ka dhacay duuleedka Laascaanood geesigani oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in haatan xaaladiisa ay wanaagsan tahay Cabdullaahi Jaamac ayaa sheegay in 100 gaari ay lahaayeen ciidanka maamulka Soomaaliland uu mar qura kala soo dhaxbaxay gaarigiisa kuwii sortaageyna uu wada mariyay gaariga taayirkiisa waxaa sidoo kale uu qiray in xabado isaga qudhiisa ay ku dhaceen dagaalkaasi intii uu socday hase yeeshee Cabdullaahi qalaaskan geesiga ee taariikhda sameeyay ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada xaq u dirirka SSC qaatumo inay sii wadaan halganka xoreynta si looga saaro ciidanka maamulka Soomaaliland guud ahaan gobollada SSC qaatumo markii dambe in gacmo aan leeyahay toogtay hadda markii dambe gaaray dirqi aan soo baxay lugu ha aan isteeriga ku qabsaday abada ugu horeysa ay gaadhay gacanta bidix tii labaadna waxay gaadhay gacanta midig taa saddexaad baa dhuntay iga dhacday taa aan guriga goosay taas markay igu dhacdayna waxay iga dambaysay taa dhowrkay iga soo dhacday dhowrkay iga taala marka waxaan ka baadina lugaha lugtaan midigna rasaas bay iga dhacday aw rasaas badan oo fiidhaan way ugu jiraan wanda way walaal anga mana tagalkan hadda dhibaato badan bay soo gaadhay taas oo aan u furay naftayda
نمان كايان دحضو قلي رساس بدن لغي ودعضي إلى سيدات حبها مفتدنا دناد دياد أضمو في عناي الحمد لله نمان كسطو دعي بدن يبسو قارين نمان كبان كوري وان دح قلي عن دح قلي نمان كبان كدهو قلي باكي لان عيدن كي آن آن عيدن كي غانو قلي كبعدي وحي قول هذين عيدن كي كتسان تحيو اسكو عيدن بيرون عيبان كوري نمان كعبدي يرد ساعته مركا دريس محنين مركا صغير ساسي قبلاوين انا قاري سياه ولب اي انت محيك انا سعوني يورو قاري سعوني يدن رساس بدن بيود هذي مركي دبا انقع محل ليه بتوقتي حتى مركي دبا قاري درقي اقوى صبحي لقوها انا استيريك اقوى بصدي سيدا صنقى صبحي ماشي waa yahay in marka dhexda u gashay gaariga miisan ciidan ku saarneen oo hadduu yahay gaari ciidan ciidankii qaybna way ka digtay oo dagaalka ka jirtay gaandarigiina uu ka buuxay gaariga marka waxaas la gaandariga ku saaray markii dad u galiyay meesha marka arkiis meesha tagay aan dhex galay markii aan arkay inaan bilaa gaadhare habadan hadda hunguriga kaga taala ee ah dhaawaca ugu culus maxabadii kugu hor dhacday ba bal sida habadu ku dhaceen wax faahfaahin naga si ma tan hunguriga kaga taala waxba ka horreeyay habadan u horreysay ay gaadhay gacanta bidix si la wadno ay gaadhay gacanta midig taas dhaxad ba dhuntay gaadhay taa hunguriga goysay taas markay ugu dhacdayna waxay la dambaysay taa dhowrkayga soo dhacday dhowrkayga taala marka waxna ka baadina lugaha lu taamidina rasaas bay ka dhacday aw rasaas baan fiidana way ku jiraan sidaas ay u dhaceen rasaas way had dagaalka ku dhaawacmatay naftaada ugu horeysay dadkaaga iyo dhulkaagaba maxay tahay fariinta hadda u diraysid ciidamada kale ee kaga garab dagaalamayay ciidamada xaqdu dirirkiisa si waxaan leeyahay kuwa horena waa dhinteen kuwa kalena waa dhiman doonaan in markasta dagaalkan la joojin inta ay gujubto aysana las out yaan furayaa marka nin walba waa u dhuusha joog cid kasta oo joogta las out ama gobollada soolsanag yacayntu dhinaca kale waxaa si buuxda uga dhaqangalay gobollada ssc qaatumo go-aankii ay gaareen isimada dhaqanka ee ssc qaatumo ee lagu cunaqabatayn ayo somalilan kadib markii la joojiyey ganacsiga somalilan waxaana dhammaan deegaanada ssc qaatumo ka dhaqangalay amarkani isku socodka gaadiidka laamiga dheer ee deegaanada somalilan iyo ssc qaatumo ayaana gebi ahaanba xirmay guddiga 33da ee ssc qaatumo ayaa xayiraad ku soo rogay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka labada dhinac wararka ayaana sheegayaa in si rasmi ah uu u dhaqangalay go'aankaasi islamarkaasina uu xirmay isku socodka laamiga dheer sidoo kale gaadiid xamuula oo go'aankaasi kadib isku dayay inay laamiga maraan ayaa lagu xanibay kontroolka tukaraq iyo gambadhe waxaana halkaasi haatan si buuxda gacanta ugu hayaa ciidanka xaqu dirirka ee ssc qaatumo bismillaahi raxmaan raxiim halkan waa kontroolkii laascaanood ee xagga galbeedka kaga yaalay waxaanu u sheegaynaa gobollada ssc in laga mamnuucay wax allaala wixii rara ee uga imaanaya waqooyi maamulka snm wixii nooga imaanaya horaan u mamnuucnay waxaanu qabannay baabuurtaasuna wixii lahaa ee ay u siday ilaa 33 guddidii ay arrinta meel saarta mooyaan la sii dayn maayo wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow in adiga iyo si gaadhigi waxaa sidaba la gubayo waa inaad ogaataa sidaa weeye waa laasti kama dambeyn weeye 300 oo nin baa halkaa dhiiggoodu yaalla ninna dheecaankiisa soo raran maayo nin walooba taa ku talag guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin